waxa la oran jiray ragii hore waxay oran jireen ragu waa labadii labaad iyo raacanka liidan labada kale ay ahaayeen haddan meel walba nin waliba waa waanki nin waliba waa sheekh nin waliba waa wadaad nin waliba waa geesi nin waliba waa maartay muxuu ahaayay bismillaahir rahmaan rahiim mid waliba waa aftaan haddii adan la kala roonaan waxayna kharibay waa qabiil oo haddana inuu la aqbarkii lagu adeegtaa muxuu yahay marka kale maxwaye waxayna kharibay waa qabiil iyo kala dambeyn la'aan iyo codka kan haddana ugu cunaynin aan ciiday wale ama ku cunay ama ku ciiday waa saddexdaa qodobba qodobka wareegaya midda kaleeto waxaa jirtay dadka soomaalida markaad qaarkeed eegto waxaad ogaanaysaa colaad fogaatay laakiin colaaddaasu meesha ku asalaysan tahay aan la garan karayn midda kale waxaad wada arkaysaa dad arrin wada oo maaragtay ka shaqaynaya laakiin hadafkay u socdaan aadan garan karaynin raggan la yidhaahdaan shabaab arrinta wada hadafkay u socdaan anigu ma aqaan maxaa yeelay etoobiya ciidamadeeda waa la yaqaan laakiin markii wax lagu rido waxa alla waxay hayaan bay ooda ka qaadayaan cirku dhacdaya bad ku dhacdaya beri ku dhacdaya marka shacabkii baa labadaa qolo ku dhex dhintay midda kaleeto waa tilmikeenni waa lagu soo duulay nacam waa lagu soo duulay waa run laakiin duulaanka innagaa sababa iyagu iskala soo duulay innagaa sababa annagaa keensannay horta waa tan la yidhaahdaa geed baa hadlay oo wuxuu yidhi geedkii baa wuxuu yidhi godinteerey gobolkay baa kugu jiree ima goyseen marka gumaysiga rag baa keenay kuna faanaya inay u joogaana ogol oo raalli ku ah oo gumaysigu gaar ka haya I'm not.